madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa safaro ku maraya magaalooyin ka tirsan hirshabeelle iyo galmudug safarka madaxweynaha ayaa ka bilowday degmada maxaas ee gobolka hiiraan oo ka mid ah deegaanada udulbhaxaadka u ah dagaalka looga soo horjeedo al-shabaab waxaana wafdiga madaxweynaha halkaas kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle gudoomiyaha gobolka hiiraan xildhibaano mas-uuliyiin katirsan maamulka hirshabeelle iyo shacabka deegaanka madaxweyne xasan sheekh ayaa sidoo kale isla maanta gaaray degmada baxda oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo dhoweeyeen ujeedka safarka madaxweynaha ee gobollada dalka ayaa ah sidii loo dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka madaxweynaha jamhuadd fedraalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo kusii jeeda deegaano kale oo ay ka socdaan howlgallada dalka looga sifeynayo al-shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka ah al-shabaab uu sii socon doono inta laga ceribtirayo soomaali o dhan maxamed yaxeijinoo r t v muqdisho